horta dee dimuqraadiyaddu waynu garanaynaa, dimuqraadiyaddu waxay leedahay wakiilo. Wakiilada dadkaa doorta, wakiilada waa annaga. Annaga ayay ahayd qofku marka constituency-giisa ama deegaanka laga doorto ay wax tabanayaan inay xildhibaanka ugu jira golaha wakiilada ay u tagaan oo uu qofkaas u doodo. Hase yeeshee, dad iminka loo yaqaano weji kumacaash oo isa soo tuba TV-da, waxaan u maleynaa inay dimuqraadiyadda meel laga soo gelin. Cabdilaahi, walaahi aniga waxay ila tahay inaynu laba u kala saarno. Marka hore, dimuqraadiyaddu way ballaaran tahay, siyaabo badan baa loo adeegsan karaa. Laakiin dadkan aynu TV-yadeena ka hadlaa waxay isugu jiraan laba qaybood oo qayb wax wanaagsan sheegaysa, ummadda wax wanaagsan ugu baaqaysa, iyo qayb si kalaba u adeegsanaysa oo waxaan wanaagsanayn ku dhaqmaysa. Marka taasi dimuqraadiyad ma hadhan karaa, laakiin dadka wax wanaagsan ka sheegaya ee ku hadlaya waa dad ummadda wax wanaagsan u sheegaya. Waana soo dhaweynaya tan aad sheegaysa leedahay waji kumacaash, bal dadka u jilci maxay dad badan badan kasaa hadlaya oo waxay dooraanba ka hadlaya, mararka qaarkood qabiil ka hadlaya, mararka qaarkood hanjabay barka war. Waxa weeyaan waji kumacaash macnihiisu waa kelmad suuqya oo ah dad la soo shidaaliyo oo ay dad ka dambeeyaan. Waxaa isticmaalaya dad siyaasiyiin ah, ama ha noqdo xukuumadda, ama ha noqdo mucaarad, nin dan leh, ama ha noqdo nin mushtariya oo doonaya in uu wax ka cawdo halkii isagu ka iman lahaa TV-ga. Ayuu wuxuu adeegsanayaa dad iska diyaara gebigooduba shaqo ka dhigtay in ay mataqaana ay TV-ga soo istaagaan, oo haddii aanu reer hebel lahay weliba ku tiraabay reer hebelkaasi waxa weeyaan anugu xanuun laha, laga mamnuuco kelmadda la ilaah haddii aanu reer hebel lahay. Waxaa fiican inaynu dabaasha kala saarno, ama dimuqraadiyad u dayno, ama dad qabaa'il ahaano. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciige, in dadkii hadday nafisayaan oo intii xabad qaadan lahaayeen dabeetana ay ra'yigooda sheeganayaan, ma infaasaxay? Wallaahi horta waxa aynu dheerahay intan hareeraheen iyo intay nagu meersanba waa waxa qofku marka uu inaga wax tirsanaya ama dareenkiisa wax ku jiraan ama dhib badan oo tusaay ku jirto marka uu yimaado miidiyaha ee wixii uu sheegayay uu ummadda u sheego wardhigo xagga nabadgelyada wax badan bay wax ka tartaa taasi. Sida aad sheegayso, qofku dee free buu helayaa, laakiin wax lafjafkii ma wanaagsanaa, mana qurux badna ma leenahay. Laakiin waxa wanaagsan qofku inuu sheega oo TV-ga ka sheega ama cabashadiisa asran ka sheega xumaana leedahay ma jirto. Xildhibaan Cabdiraxmaan xoog waxaa tiri annaga hedinayna soo maran xildhibaanada, xildhibaanadiina waa la idin xamanaya, fulaxantiisa ma mogaa la leeyahy, waxa la leeyahy waxbaba ma sheegayaan ka war markaa taasaa keentay inay dee meel kale u leexdaan dadkii. Waxa weeyaan waa run arka waxbaa ka jira horta, laakiin waxaa la yidhi dadka ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, in badan baan jalaadayee dhig baan jalaqla ii siinde. Waad garaysa Cabdiraxmaan xoogo in badan ka hadlaya xuquuqda muwaadinka, miskiin baa miska la fuula leh. Waxa weeye dadku markii aan u advocate garaynay aan u hadalo waa inay xuquuqdooda gartaan. Marka dadka in la caburiyo anigu ma qabo, oo wuxuu doonaya loo diido, laakiin blatantly si cad oo qayaxan intuu halkaas soo istaago waa wax laga yaqyaqsoodo, inuu yidhaahdo haddaanu reer hebel nahay waxaanu leenahay. Waxaa ka fiican ninka suldaanka hadduu hadlayaan inuu asturo, ninka xildhibaankiina inuu u hadlo ase constituency ama deegaan laga doortae ayuu ama ogoli. Waa hagaagin Cabdilaahi, taas maan doonayna kusoo gabagabayno. Xildhibaanadiiniba la leeyahy idinka gabayo halkii idinku aad u hadlahdeen dadkii laga yaabo inaad yara gaabisee. Wallaahi walaal maanaan gabine, weli waxaan isla helin uun systemka aynu qaadana iyo sida aynu u noolahay. Dhaqankeenneen marka hore wuxuu ahaa mid ay had iyo jeer ka taliyaan oo ay liider u yihiin traditional leadership. Tii uunbaa haddana sistemkan cusub ee aynu labada inagu iswaafajinay, kii qabaliga ahaa iyo kii dimuqraadiga ahaa, ayuumaan weli isla heline. Waxaan filayaa inay iman doonto oo xildhibaanku kursiga uu ka soo jeedo iyo deegaanka uu ka soo jeedo dadka madaxda weyba ay isla heli doonaan. Tanna lasoo gabagabayn doono, shuruucna aynu ka samayn doono si aanay taasu iman. Aad baad umahadsantiin. Kuwaas waxay labada xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog iyo xildhibaanayna Cabdilaahi Xuseen Ciige Cabdilaahi Black.